هلو ها maxaa kugu dhacayna maanta codkaaga ilama wanaagsan wax way iguma dhicin aniga hergab miyaa ku haaya maya qof miyaa kaa xanaajiyey maya he si fiican maad wax igu sheegtid maanta waa maalintii ugu dambaysay aan kula hadlaayo he maxaa kugu dhacay ma xanuunsan tahay isbitaal miyaad jiiftaa maya waa nabad qaba aniga deertaan alxamdulillaah iga tag wadnaha ayaad istaajin dhigtay laakiin hadalkaas maxaad igu dhahdayna goor dhawaa aniga guurkayga waxaa soo dhan qaban qaabay waalidiinteeda mana ihi qof ka hor imaan karta hadalka waalidkeeda maxaa yeelay farxadeeda intaan fiirsanayo tan waalidiinteeda ma burburin karo waxaan ku qasbanahay inaan ogolaado waan ku baryayaa iska kii cafi aaway balmihii aan wada galnay aawriyooyinkii aan lahayn ma waxaad doonaysaa hal maalin isla saacaddan gudaheed inaad meel cidla istaajiso aadna ii dhahdo wax walba waa ay dhammaadeen intaasoo dhan ka soo qaad riyo inay ku koobnaayeen waan ku baryayaa isku day inaad ii ilowdo inaad i cafisana isku day run ahaantii aad ayay ugu adag tahay anigoo ku jeclo inaan ku sii daayo laakiin maxaan samaynaa nasiibkan ayaaba sidaan noqday waxba kuuma qaban karo balse intaanan kala tegin waxaan ka codsanaa hal erey inaan ku dhaho haa waad i dhihi kartaa waan ku jeclahay waa ereyga ugu dambeeya aan ku dhahayo waan ku jeclahay ha iga murugoon waxaan rajaynaa arooskaaga adigoo faraxsan inuu dhaco way kala tageen iyagoo si dhab ah isku jecel weliba ku qanacsan kala fogaashahooda labadooda ay kala fogaanayaan qisooyinka jecelna aad ayay u qurux badan yihiin kuwa qaarna waa khiyaano oo keliya qabyo ayaana ku dhammaanayaan balse qisooyinka qaar ilin ayay xambaarsan yihiin waxaad arkaysaa lamaana si dhab ah isku jecel haddana calafka uu isku diidayo qalbiyada qisadan quseeyana waxaan ugu ducaynayaa inuu calafka kala geenin qoys qura ahaada axdigii shalay dhowra dhalanteed u diida ul iyo diirkeeda ebed ahaada una dhabar adeega dhib iyo dheef aamiin allahayo aamiin waxaan idinkaga mahadcelinayaa mar labaad iyo malaayiin jeer maadaama qisadan qalbiyada taabanaya aad ila dhegaysateen